xulka scotlan ayaa soddan iyo sagaal sanno kadib markii ugu horreysay guul ka gaadhay xulka qaranka spain tan iyo nofembar kun iyo sagaal boqol iyo afariyo sideetankii halkaa tani ee ahayd guushoodii saddexaad ee tartan rasmi a oo ay ka gaadhaan spain sannadihii kun iyo sagaal boqol iyo toddobaiyo kontankii kun iyo sagaal boqoliyo afariyo sideetankii iyo sanadkan aan ku jirno ee labada kun iyo saddex iyo labaatanka sbain ayaa la kulantay guuldarradii ugu horreysay ee israbreebka yuuro taniyo octoobar labadii kuniyo afariyo tobankii markaasoo ay guuldarro laba iyo halla kala kulmeen slofakia sbain ayaa badisay toddobaiyo toban ka mid ah sagaaliyo tobankii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ciyaaraan skotland ayaana badisay shan kulan oo isku xigta oo gurigooda taniyo sebtembar labadii kuniyo lixdii octoobar labadii kuniyo toddobadii markaas oo ay badiyeen lix kulan oo xidhiidha dhanka kale lionel missi ayaa xalay gaadhay goolkiisii boqolaad ee ciyaaraha caalamiga waxaana uu sidaa ku noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee koobka adduunka ku guulaysta ee boqol gool u dhaliya xulkiisa ugu dambeyn cismaan dimbeli oo baarselola dhaawac kaga maqan ayaa la filayaa inuu dhowr toddobaad oo kale garoomada kasii maqnaado waxaana la filayaa inuu seegi doono kulanka el klassico ee dhex mari doona kooxaha barcelona iyo riaal madrid shanta abril خالد علي اسماعيل سي بي اي تي في هرجيسة. واو بس بيجي سوق يا عيسى اوكي شي سما ما شاء الله صح معاك حاسوش بسيط واحد كل شيء مفرم مفرن دولار بعد كل شيء بنكرتها شن بعد كل شن لا بعد تم